waxa uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyo qisas fara badan oo dhallinyarada ku saabsan. Qur-aankuna waa ka warramay, oo qur-aanku wuxuu ka warramay asxaabulkahf innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ilaahay baa sheegay, dhallinyaray haayeen baa ilaahay yidhi, dhallinyaro aamanuu birabbihim, rabbigood bay rumeeyeen, wazidnaahum hudan baa ilaahay yidhi, annakuna hanuun baan u beerinay baa ilaahay yidhi, hanuun baan u ziyaadinay. Waddan waxay ku noolaayeen ninka boqorka waddankaa xukuma uu dadka ugu yeedho inay dadku isaga caabudaan, oo la odhan jiray magaciisa Tuqyaanuus. Marka iyagu ilaahay bay garteen dhallinyaradaas, id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabbu samaawaati wal ard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata haulaai qawmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lawlaa yaatuuna calayhim bisulطaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala allahi kadiba. Dadkii kale oo dhan ee waddanka ay kula noolaayeen oo dhan ninkan gaalkee boqorkay caabudayaan ilaah u haystaan oo rabbi u aaminsan yihiin, laakiin dhallinyaradaasi waxay yidhaahdeen may kan waa bashar. Markaasaa boqorkii baa loo sheegay oo lagu yidhi waddanka waxaa kugula nool dhallinyar maaragtaana ilaahnimo rabbinimadaada inkiraysa. Markaa buu ciidan u soo diray. Markaa dhallinyaradii laba ayaa loo bandhigay, laba mid baa loo bandhigay in maaragtaanay diinta Islaamka ay la yimaadeen ay ka soo noqdaan oo gaalnimadii ay dib ugu soo noqdaan, imaa in intoo iyaga siday u dhayihiin intoo la qabto la xidhxidho dhagax tuur lagu dilo dhagax tuur. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Iyagaaba ka sheekeeyo yidhi haddayna qabtaan oo ciidanka uu boqorku noo soo diray ayna haleelaan oo ay gacanta nagu dhigaan, laba mid bay nagu samayn karaan, imaa inay milladooda gaalnimada dib noogu celiyaan, imaa maaragtaane inay dhagaxay nagu dilaan. Markaa waxay fadileen inay dalka dhanba ay uga baxaan si diintoodii iyo iimaankooda islaamnimadooda ay u xafidaan, inay aabbayaashoodii hooyooyinkoodii ahalladooda iyo dalkooga ay joogaan. Waxay ka doorbideen inay islaamnimada ilaahay uu ku galladaystay inay ilaashadaan. Waa meesha ay culimmadu leeyihiin diintaada islaamka meesha dhaawacaysa waa inaad ka tagtaa. Saaxiib xun oo iimaankaagi iyo diintaada dhaawacaya waa inaad saaxiibtinimadiisa waa inaad goysaa. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur ilaa man yukhaalil ba nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku saaxiibka diinta uu qaba ayaa diin adigana kuu noqonayse, ee nin walow ninkaad la saaxiibaysa iska eeg buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa mujtamaca. Dadna dhallinyarada waxay door bideen, weliba waxaa la sheegaa oo kutubta ku qoran, ciyaal saboola ma ahayn oo dadkoogu fuqara ma ahayn, bal waxay ka soo jeedeen reero wada aqniyaayo xoolole ayay ka soo jeedeen oo maalqabeenna. Ma la fahmay? Allah ina fahamsiiyo. Dadna waxay door bideen markaa waddanka dhanba inay iskaga tagaan. Markaasay weliba waxay baxeen baa la yidhi xilligan oo kale, magaalada ka baxeen xilliyadan oo kale. Mid ka maqnaa markay tashanayeen oo xoolihiisa markaa soo daajinaya oo aygiisiina uu maaragtaane uu la socdo, kii bay u yimaadeen waa u sheegeen. Waxay yidhahdeen annaku waddanka waan ka tegaynaa, waan ka soconaa. Waa maxaad uga socotaan? Waxay yidhahdeen iimaankayaga ayaa qaaliya, iimaankaa qaaliya, aaminaadda ilaahay aan aaminnay baa wax walba nooga qaalisano, waddanka dhan waan huraynaa, laakiin iimaankayaga islaamnimadeeda cidla dhigi mayna, bay ku yidhahdeen. Dalka waa mise diinta waa midkay doorteen? Ya diintay doorteen. Dalku haabaab ay yidhahdeen ha ka tagno dalkayaga, dadkayaga han weyno, laakiin islaamnimada ilaahay nagu galladaystay inay na seegin bay yidhahdeen.
jirtay. Dadna markaasay kiina uu raacay markaa aygii markaa isaga la socday adhiga la ilaalinayay ayaa damcay markaa inuu raaco. Markaasay ku yiraahdeen aygaagan uu na sheegay naga reeb. Markaasay yiri de waa yahay reeba dhagax bay markaa raac kala joogsadeen baa la yiri. Luqadii markaa ay ku hadlayeen buu aygu kula hadlo wuxuu yiri ilaaha aad caabudaan aad rumayseen unbaan aniguna u qaanaa inuu yahay rabbu samaawaati wal ardi maxaa seekee reebeysaan iska kay dhaafaan raaci buu ku yiri. Ay galabta af soomaali nagula hadla ka warrama sidee noqon lahayd magaalada Garissa waa iska daayeen markaa aygi markuu la hadlay waa iska dhaafeen. Habeen oo dhan bay guurayeen waa la raadinayaa raadkooga lagu taagan yahay. Waagii markuu rabo inuu soo dilaaco waagu bari waa barigii markuu dhawaaday ayay arkeen markaa kahf ay arkeen kahfku wax weyn waa godka buurta dhexdeeda ka soo jeeda weeyaan. Markaa bay dhaadeen halkan han galo maanta oo dhan halkaa han oolo. Caawa cadaadu fiidka galabta markay cadaadu ay dhacdo oo dhulka madoobaadana han sii socono. Ilaa maalin haddii haddaan socono waa layna soo arkiya. Markaasay seexdeen. Ilaa xalay oo dhan waxay ku jireen socod bay ku jireen safar way daaleen way seexdeen. Markay casar gaaban markay soo kaceen ayay is yiraahdeen markaa sidan kuma socon karno safar kale ma gali karnee waan gaajoonaynaa waan haraadsannahay cuntaan u baahannahay raashine bal nin walow jeebadaada waxay lacag ku jirtay dad soo saarto ninka inoogu maaragtaanay noogu socod fiican ee noogu degdeg badan intood noogu dhiibtaan magaaladii ha ku noqdo magaaladii waa tan oo nagama fogaahay noogu noqdo deena raashinaha noo soo gado haddii laakiin la garto oo la qabta isaga yuunana soo sheegina isaga keliya dhibaatada ha ku ekaato. Ku soo leeyahay nabigeena sallallahu alayhi wasallam. Deena markaasay waxay bilaabeen markaa kiibaa magaaladii galay raashinkii buu soo iibiyey markuu lacagtii dhiibisidi ayaa lacagtii la fiiriyo sidaa loo eegay. Ninkii maqaayadda ama dukaanka lahaa baa ku yidhi lacagta ha keed ka keento wuxuu dhihi jeebadeedaan ku sito anaa soo saaray lacagta cidna kama soo dhicin. Markaa buri adigu xaggeed ka timido aniguna meel aan dheerayn oo dhow baan ka imiday buu yidhi lacagtaada iga qaado alaabtana isii. Markaasuu ku celiyay lacagtan halkeed ka keentay lacagta anigaa wato jeebadeedan ka soo saaray oo adiguna halkeed ka timiday inteed ka timiday meel heblay aan ka imido maba dheeri meeshaan ka imidee meel dhow baan ka imidee lacagta iga qaado baaqiga ii soo celi. Dadkii baa ku soo ururay markaa lacagtii baa loo bal ninka lacagtu wata fiiriya buu yidhi lacagtii buu la eegay markaasaa yarkeera uu naxay markaa markaa hareeraha laga joogsaday ayaa lagu yidhi ha cabsan ha murgin. Anagu dad muslimiin aan nahaa layidhaho dadka ma dhibno waxaan la yaabannahay lacagtan aad wadatee leedaha waxay kaga gada waxaa laga joogaa xilligee waddankan ay ka shaqaynaysay 309 sano ayaa laga joogaa baa lagu yidhi. Meeqa sano? 309 sanadood waa 3 qarni. maxaa tihiin muslimiin yaa muslimiin yaad aaminsan tihiin allah boqorkii mee boqorka waa ma noogu dambaysaa anaga maba garanaynaba ma soo gaadhina waan maqalay mooyaan aduu halkeed ka timid anagu dhallinyar baan ahayn buu yidhi boqorkaa baan ka baxsanay habeen dhan baan guuraynay waagii markuu bari wacyaadu ay soo baxdayna god baan gallo godkiibay dhallinyarti igu sugayeen hadda waxaan u ballansanahay caawana safar kale inaan bilowno sii baxsano wacalay waad war laadihiin 3 qarni buu adduunku socday waa la soo qaaday ki yaraa boqorkii waddanka xukumaya muslimkaa loo keenay waxaa la yidhi boqorkaasi boqor daaciya buu ahaa oo dadka ilaahay xaggiisa ugu yeedha. Marka dad waxaa jiri jiray oo dalkiisa jooga oo dhimashada in bacsi lasoo bixi doono in intoo la dhinto khalqiga lasoo saari doono in kirsan baa jiri jiray. Marka daliil buu markaa u helay markaa sariixa oo markhaatima doonta ah boqorkii iyo waxaysa soo raacay iyo ciidankii iyo madaxdii iyo yarkii
waxaan dhalinyaradii noo geey. Markaa buu dhahay, haddii aan hadda innikoo ila socdo aan ka kor dego, way iga naxayaano in laysoo qabto iyagana aan soo sheegay bay moodayaane. Anigaa horta u tegaye innikuu ii kaadiya buu yidhi. Waana ka dhaadhicinayaa mawduuc cusub uu yahay. Ardul waaqic aan u sheegayaa in caalamku socday oo noloshoodii iyagana ilaahay joojiyey. Nolosha ayahay. Baadna may cunin, biyana may cabin, tintoodii ismay bedelin, dharkoogii isma bedelin, awooddoodii ismay bedelin, maalinkii siday ku jiifsadeen bay yihiin. Yaa ilaaliye markaa, yaa ilaaliye, yaa arsaaqaayey, yaa baahidooda daboolayey, ayaa nolosha ku deeqay. Biyo iyo baad waa labadaasi waa asbaabta lagu noolaada odhan karnaa. Qur'aankan ilaahay ku sheegay, laakiin asbaabtaasi waa asbaab. Walaakin ilaahay qofka bini aadanka inuu nooleeyo bilaa baad iyo bilaa biyo u karaa. Ma daliilu calaa daalika laga yiri asxaabulkahfa u daliila. Saddex qarni bay joogeen caalamka iyagoo biyana aanan cabin, baadna aanan cunin, waana sidooda ismay bedelin. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. قران كان الهي كشيغي قدكا waxay ku dhixnagaadeen ba ilaahay yiri 300 iyo 9 sanadood bay ku nagaadeen ba ilaahay yiri, waana sidood isbay bedelin iyagu. Innaka imika alxamdulillah iskuul baad diganaysaan, waxbarashaad u timaadeen halkan. Waxaa laga yaabaa waalidadiina qaarkood markay waaninayaan inay ku yidhaahdaan aabo, mid baa innimadiisa ku yidhi aabo imtixaankii baa la marayaa soo maahin, haa dee bariiskiina u shaqaystay buu yidhi, bariiskan aad cuntaan waa kaygii. Ku yaroo markaa dacwada baxay oo iimaaniyaadkii oo aada caqiidada si fiican looga dhaadhiciyey buu dhalayo. Markaa buu aabba ha iga xanaaqine, adiga iyo aniga iyo hooyo iyo kan iyo tan intuba he, bariiskii ilaahay baan cunnaa buu yidhi aabo. Marka adiga tabliiqa ku walay buu usal ya rasuulka. Qisadaasi asxaabul kahf waxbarashada ma diidayno, wax noo barta, waan u baahanahay inaad wax noo barataan. Qofka muslimka oo qoyahan inuu noqdo waan u baahanahay, laakiin haddaad tiraadid maadadan aan dhiganayo, tacliintan aan dhiganayo maan wax ku cuni karaa, haddaad tiraadid caqiidadaada khalal baa ku jira, iska sax. arzaaqaduna waa gooni, tacliintuna waa gooni, iskuma xidhno. Quwadda ilaahay ku siiyeyna waa gooni, arzaaqada lagu qadaray lagu qorayna waa gooni, khibradda taqaanina waa gooni, arzaaqada ilaahay ku qadarayna meel bay taallaaye waa gooni, shaqo iskuma leh. Sideeda wax u baro waa gooni, waa tacliin gooniya, waa loo baahan yahay, lagamana maarmi karo. Laakiin inaad tiraadid un tacliinta baan arsaaqadayda ku xidhan tahay, taasaa laga digaya oo lagaga digayaa. Ilaahay waa siduu doonayo la weeyaan. Fariista adar, fariista insha Allah. Waad maqlaysaan Soomaali? Inaad fadhiisataan bay nii fiican, sarajooga fadhiga ka fiican. Masha Allah, Allah ina barakeeyo. Khayr bay naga muuqda iyo jacayl ay naga muuqata, jacayl diineed. Yarkii yaraa markaa boqorkii iyo ciidankii la socday uu joojiyey, isagaa markaa dhallinyaradii buu soo galay, yidhi ka dhaadhici in dhulku uu dhaqaaqay, uu caalamku socday, noloshoodana ayaka la joojiyey, ka dhaadhici buu siiri. Markaalle markuu u yimidayba wuxuu u yimiday iyagoo naftii ka wada dhacday, ilaa intuu maqnaa ayay yidhaahdeen hurdada ku siyar noqda, dadna way ka dhacdeen naftu iyagiiba. Isagii markuu soo galo dul yimiday, uu arkay inay wada dhinteenna, isagana ilaahay ruuxdii buu ka qabtay. Boqorkii iyo khalqigii la socday markay raagsadeen, ayagiibaa markaa ka daba yimid, waxay u soo galeen dhallinyartii wada mayda. Waa ka odhanaya boqorku, lanatakhidanna calayhim masjida, markay u soo galeen. Hay'adoodii ismay bedelin, dharkoogii isma bedelin, quwadoodii ismay bedelin, waa sidoodii. Caalamka saddex qarni buu socdo dhaqaaqa, imisa ummadda lada saddex qarni? Imisa? Laakiin iyagu waa sidoodii, ayaguna waa sidiisii. Markaasaa ilaahay yidhi wanuqallibuhum
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تغرضهم ذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوسيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا بإلهيه سقوا إلهي النبي جيس أول رمي عليه الصلاة والسلام بلغوا يدي عدادو حقا مركا كتما دانا حقا نهارك أمرنيني هارك حتى جركو قاعد عدادي متهبنين بلغ لكن دي الرماتك هي لين بلغ بني آدم جرك يسو مقدنا وأوبا هيا هاي دي الرمات عدادنا جركا وأوبا هيا هاي جركا قبينا وأوبا هيا هاي بعدنا وأوبا هيا هاي معانا وأوبا هيا هاي دانانا وأوبا هيا هاي إلا سعودنا وأوبا هيا إلا نصيانا وأوبا هيا هاي وعلى العاد مركا حقا كتما دانا حقنا هارك إلهي أوكينا وعلى ولبا مركا سائلة ونقلبهم وقلب النبى إلى هين مركودنا عن الدالبة حاجة كلام الرجعين حاجة مركودة لنا حاجة كلام الرجعين لكن أي جاي إلا الرجعي اللي مش شايفين سجى وكلبهم باصد ذراعيه بالو أي وزاس أوردا سوسع هذا أيو هفرت أدين بدل كوكتا بقنا دل كوكتا أوسح ذا ماذا حنا بدنا نكسر أودا بني آدم كوال الرجعي جركوا لكن أي جاي إلا مرجعين أي جاي محل الرجعي وايبا ليدي قرآن قوحة وشيغي وعلم عجيبة قرآن قوحة وعدي وشيغي أيقو بقي سبالة لجركة بن آذك وكاذك يحي لذلك أيقو صدح بغل أصنو بقي سعلوسة للكو كوها يي اسمنا بدلين أما بن آذك إساق والرقى يمر والبا نين دختر أو جرمنا أي التكنولوجيا دا عصر كان أي قارد أي وحوالبا أي باربارين باربارين وكو أغادي آية دا قرآن كاللو كهنو للا آية دا خرسو oo baara jirka bini aadanka iyo ayga bogii safarka u dhaxeeya waxa uu ogaaday cilmigan ayaa keenay buu cilmigan ii sheega aayadan quraanka cilmigan ayaa sheegay anagu cilmigan hadaan helnay buu ku leeyahay oo aaladkan aan ku helnay oo ku igtishaafnay bini aadanka jirkiisu saacado wax ka badan inuu dhinaca u jiifi kareen ama aygu inuu boqolaal sano xagga u jiifi karo aaladkan aan ku helnay cilmiga inika ayaa ii sheegay waxa cilmiga waxa uu ku soo dagay نبي الأمي الهاشمي القرشي نبي أمي أمي معنيه سوامحي وكا يسقوا أنا قاعد يسوا حنا كقرين وح الله قرنا أنا خرين كرين نبي عليه الصلاة والسلام كصليا نبي قاس قرآن كقصود دقيبة كور رميا إنه أي قصد حقر وبق يسكو جيفي مرقاس النبي قال لقول حدات كوب حيل حيد أيكو قد كجيف أدو تقيل حيد مرقاوه الرسالة لقول هاي قلبك عبسي بها لقب وحين لها مركز أركتنا واد بحسن لها يتبع النبي قلقوا يريد آيات مفسرين توحي شيئا وقال لأركا يدى اللي يرادا إنه قدك كجران لأنه وصدح قرني ويان وقال لأركا يدى لكن قف لي قفك أركبان لا يريد مركو أركبه وبحسن أيي مركو سيجي استنى عبسي بها كل عيسى قلبك إيسى لأنه مسكع ديسى الذاكرة ديسى وحاين وأركبه ولقى مسحاي إنه أركبه ولا كما صحي يا كما صحي يا كما صحي الله إلهي لأن إلهي عز وجل قدرة ديسو هي سنة ديسو سنة ديسو نظام جاري وصعتو يعني قدرة سنة ديك أصر ريسا ولا أركي أي قف علي قف كي أركبه للأوبح سنعي ماركو سيجي استنبال لأي قبس قلبي سوحا لقر ذا عبسي بال لقر ذا يقف قص عبسي بقى لقول ذي مركبة بس الدودي قرآن كان لقول شيء ذي قرآن كنوا منزل إلهي عجز وكسود ذي وكلامك إلهي عز وجل ذات ذي إلهي بقرآن كسوا بحي جبريل بل الله صودي عليه السلام جبريل قلب نبينا عليه الصلاة والسلام بقرآن كوا آخر يكو رجيه مرجع قصة القرآن كان لقول شيء ذي سو قصة عرسمة حلو قول شيء ما تغنى لان حلقة دلن يرني مدى ونكا دلن يرادو ولو علن يحي وولي يحي وقتك على السعودة ايه يكو انتي كسو حدين زمن كاوحي جري قال لمدي يكفرقي يفساتي يفسقي جري انتي كسو حدين ايه الهي عبادتي سيطاعة سوبا بحين مركز الله وشيك سورة الكهف وانا سورة مستحب ايتهاي مالنتو جمعة دي الله خرستو وصورة النبي جن ويد عليه الصلاة والسلام أوائل كيجا وفي الرواية إن أواخر كيجا والنبي يقول قف آخر استطبقك هري أما طبقك الضمبة في الندد الدجال بكبت بعد يا أبو النبي يقول لا حكا إلى لنا يا
bushaaro haddii safar loo gali jiray barashada qur'aanka hadda waxaad ku baranaysaa qur'aanka iyo culuumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga online-ka ee barashada qur'aanka kariimka iyo shareecada islaamka duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid a barashada qur'aanka kariimka ah iyo higaada culuumta shareecada islaamka tarbiyada owlaada iyo luqadda carabiga haddaba isqoristu waa ay socotaa hadan horowgaad wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda hamoogaaniga dugsiga online-ka barashada qur'aanka kariimka iyo culuumta shareecada ee daarul hijra